السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قيبتي هو رقيبتن كحكتها وحاو أو جامع عمر إيسا ديوانك تاريخ ذا هلقن كي دراويشيد وقردقي لسمه دراويشتا وحانو كو قادر دقيا قاب لسميت كي كوحدي دراويشتا وحانو يري إذا مدى دراويشتا وحيكا كوبناين أفر قيبوت أو كالدوان أو طوالبا هي بدقار أح يا هول لو يقان أي لاذهي إذا مدى دراويشتا وحيكا كوبناين أفر قيبوت أو كالدوان أو طوالبا هي بدقار أح يا هول لو يقان leedahay kow khusuusi wa koox badankoodu ahaa culimo iyo la taliyayaal kuwaas oo ahaa nibanka xarunta ka taliya laba gaarhaye oo ahaa culka xarunta ilaaliya iyo daaraha dibadda ah saddex marwin oo ahaa ragga dagaalka iyo jihadka u taagan daraawishdana difaaca mar walba afar reer beede oo ahaa kuwa xoolaha dhaqaaleya afarta kooxood ay u qaybsanaa qaab dhismeedka kooxda daraawishdu xagga maamulka iyo talada waxay u kala soconaayeen todoba guuto oo mid waliba gaar u fadhido xoolo gaar u ah iyo madax u talisana leedahay waxana magacyadooda la kala oran jiray kow sheekh yale laba golaweyne saddex taargooye afar indhabadan shan miinanle lix darbash todoba ragxun habka waxaa si fiican u tilmaamaya gabaysayidku mariyay oo uu guutooyinkaasi ku ammaanay ingiriiska qudhiisu sidaasuu u tilmaamay inkastoo warkiisu ku tiirsan yahay dad daraawishka tagay oo sida runta ah aan hoos ahaan ugu warhayn wixii marxaladaasi ay ku sugnaayeen daraawishtu war dowladda boqortooyada ingiriiska loo tabiyey waxaa loo qoray sidan dhismihii ciidamada daraawishta sidii ay sheegeen dad xarunta ka yimid bilihii sebtembar iyo oktoobar sanadkii 1908 waxay noogu sheegeen buu ingiriisku yidhi sidan inay u qaybsan yihiin kow sheekh yale waa qaybta ugu daacadsan ugu weyn oo ugu muhiimsan waxaana laga yaabaa kayd ahaan in loo haysto waxay ka koobnayd bahar rasame cali geri qayaad maxamuud garaad iyo xasan ugaas waxaana u talin jiray wadaadka adeerkiis oo lagu magacaabi jiray caamir xasan iyo walaalihiis waxay ka koobnaayeen kun rag ah waxaanay haysteen 800 oo qori kooxda labaad ama guutada labaad waxay ahaayeen sidan uu ingiriisku ku warinayay isna golaweyne waxaa guutada lagu sheegay inay yihiin raggii gaalada deegaanka eerago ku jabiyey waxayna ka koobnaayeen nuur axmed reer khayr yaxye iyo wacays aadan waxaana madax ka ahaa muuse cabdille iyo yuusuf cabdille kooxdan waxay ka koobnayd in ka badan 200 oo askar ah oo haysta in ka badan 700 oo qori kooxda saddexaad miinanle ayaa loo yaqaanay waxay ka koobnaayeen cali geri aan badnayn waxaana u badnaa ogaadeen iyo bahgari wadaadka iyo adeerkiis cabdiraxmaan xasan ayaa madax u ahaa kooxdan loo yaqaanay miinanle waxay ka koobnaayeen 600 oo askari waxaanay haysteen hub lagu qiyaasay 200 oo qori guutada afraad waa darbash oo ay daraawishi ugu yeeri jirtay kuwa uu ilaahay subxaanahu wa tacaala goobaha dagaalka ku guuleeyo waxay ka koobnaayeen aadan madoobe habar jeclo isaaq bahar rasame dhulbahante iyo arrasame waxay ka koobnaayeen 200 oo rag ah kuwaasi oo haysta in ka badan 600 oo qori guutada shanaad waxaa loo yaqaanay taargooye oo micnaheedu yahay kuwii taarka jiray xaadsan dhoore oo ah haweeneydii saddexaad ama xaaskii saddexaad ee sayid maxamed cabdulla xasan ayaa loogu magacdaray rag majeerteen ah ayaa kooxdan ku jiray waxay ka koobnaayeen 500 oo nin oo askar ah waxaanay haysteen 200 oo qori guutada lixaad waxaa loo yaqaanay indho badan waxay ka koobnaayeen aadan naaleeye barka kalena qayaad ayay ahaayeen barni maxamuud oo ahayd xaaskii shanaad ee sayid maxamed cabdulla xasan ayaa magac ahaan ugu talin jirtay waxay ka koobnaayeen 400 oo rag ah waxaanay haysteen 200 oo qori guutada toddobaad waxaa loo yaqaanay magacooda ragxun sidaa waxaa loogu magacaabay iyagoo u majeerteen ka dhacay geelal badan oo ay lahaayeen badhna cali geri ayuu ahaa inta kalena waxay ahaayeen qabaailka ogaadeen sidaas ayay kula baxeen magaca ragxun maadaama lagu yeesayay in mar laga dhacay geel ay lahaayeen waxay kooxdani ka koobnayd ku dhawaad 80 rag ah waxaanay haysteen 500 oo qori guutada sideedaad waxaa loo yaqaanay bah udgoon waxaa loogu magacdaray gabadh adoon ah kulligood waxay joogeen dhulka bahgari ilaa sanadkii tagay waxaa madax u ahaa nin lagu magacaabi jiray ama darwiish lagu magacaabi jiray faarax qarshi qayaad kooxdani waxay ka koobnaayeen in ka badan 400 oo askari hubka ay haysteen ingiriisku waxa uu ku sheegay inaan la aqoon guutada sagaalaad ee ugu dambeysa waxaa magacooga loodhan jiray ragga warsangeli waa dadkii xarunta joogay waxaa loogu magacdaray shacni cali oo ahayd xaaskii lixaad ee sayid maxamed cabdulla xasan kooxdani waxay ka koobnaayeen ku dhowaad 40 askari oo hubaysan oo firdahoogii ku jooga waxaana inta badan ilaalo u joogi jireen xarunta hubka ay haysteen waxaa lagu qiyaasaa ilaa 200 oo qori haddii aan intaas kaga nibaadno qaybaha sagaalka ah ee uu ingiriisku isaguna xogta u hayay ku sheegay
إن إيكا كوبناين قاب دسميت كدراويشيد قيبهاس إيا ترسيغاس وحالاقة أغادي داد كالدوان أو صوفة كذي أما دراويش سيالة كالدوان أغب حصدي حسي أهاتي وحالوه قادن كراقياس كلية إيا مرنا ما أها وحجوك تأه أو وضا صحة قبائل كبية مالكا إيا هويها أو الأغي هاي إن أي حرونتا qarkood joogeen qaybahaas midkoodina lagu ma soo darin balse waxa xaqiiqo ah in ay askar badan oo daraawish ah ka joogeen biyamaalka iyo hawiyaha adoonta waxa lagu sheegay inay ka koobnaayeen 2-300 oo askari oo haysta in ka badan 200 oo quri waana ilaalada gaarka ah ee wadaadka waxa la siiyay waxa la wixii lo ah oo la soo dhaco wararkan intooda badan waxa laga helay Khadiija Cabdi oo Cali Giri ah lana joogi jirtay wadaadka adeerkiis lagu magacaabi jiray Aamir Xasan kaas oo gurigiisa qaybaha lagu dhisay waxayna sheegaysaa in laga dhabeeyay hase ahaatee marna lama oran karo waa wada sax xugtani qaybahaas mooyaan waxa kale oo jira meelo ay daraawishtu fadhido oo aan kor lagu soo sheegin sida kontonin oo fardoolay ah oo quriyisita bohol waraabana fadhiyay 100 oo quriyisita oo xalin fadhiday iyo 400 oo quri iyo rasaastooda oo lagu kaydiyo 9 guri ee wadaadka xarunta looga dhisay wadaadka iyo qaraabadiisa waxa la soo sheegay inay haysteen 10 quri iyo 303 xabdood oo rasaas ah oo qori walba loogu talagalay 200kiiba qoryahaas kamid ah waxa la rumaysan yahay in ay ahaayeen nooc loo yaqaano mazal qoryaha la siiyay burcada iyo garween qaybahaas ayaa laga garan karaa qoraalka laga soo diyaariyay xogta ingiriiska waxa ku saxeexnaa CA Tanzi oo u qaabilsana ingiriiska dhinaca siyaasada qaybtaasina maanta halkaas haynu joogto assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.